ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigay khamri tiro badan iyo alaabooyin kale oo laga dhacay shacabka Hargeysa. Taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa ayaa ka warbixiyay hawlgalkaasi. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa laba dhacdo ama laba operation oo aan qaadnay, oo aan midna ku soo qabanay khamri, midna ku soo qabanay alaab tuuga oo fara badan oo laga xaday eriidan la yidhaahdo Badda Cas, xaafadda Jirjiga yar. Sawir ahaan waa aragteen waxa meesha yaalla khamrigana. Khamriga waxaanu ka soo qabanay xaafadda la yidhaahdo Malowle. Malowle ayaanu ka soo qabanay 6 bisha ayay ahayd. Waxaanu soo qabanay 22 liter, 22 liter oo khamriga cadcada ee jiinka la yidhaahdaa. Waxaanu ku soo qabanay eedaysanay khamriga hayay guri meel cidla ku yaalla, waa sanqad baheed, laba qol baheed. Iyadiina waanu haynaa, khamrigiina waanu haynaa. Waxa kale aan kusoo guuleysanay dhacdadan tuugada ayaan operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole, oo aan iyaga kusoo guuleysanay tuugtii xadaysay oo inoo xidhan yihiin laba tuug, laba eedaysane oo ka mid ah kuwii xadayay, iyo alaabtii ay xadeen dhammaan wax naga maqan ma jiro. Hadday mobile tahay, hadday iPhone tahay, hadday laptop tahay, wax walba waan soo qabanay. Baasaboor baa ku jira qurbajoogo, isagana la qaatay. Intii baan kusoo guuleysanay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidanka saldhigga Koodbuur oo dadaal sameeyey muddo badan, dadaal badan ku jiray, iyagoo markii hore muddo maalintii saddexaad soo qabtay khamriga halka yaalla, kala soo qabtay meesha la yidhaahdo Malowle, barakacayaasha ka soo qabtay iyada iyo khamriga gabadhi haysatay. Heer waxaa la gaaray in la sameeyo gabdhahay, halkii gabdhihii birimageyda ahayd ee maxaa ku dhada caruurta ahayn jiray, in khamri loo adeegsado waa ceeb adduunka, caalamka waa ceeb weeyaan. Waa gabdhihii birimageydid ee guriga inoo joogay in la adeegsado khamri loo dhiibo. Waxaa kale oo ay soo qabteen shalayo daraad isku xigtay, moobilada badan eed arkaysaan, iyo laptop-ka iyo iPhone-ka iyo intaasoo moobil oo tuug, iyo baastaboorka oo ay dadkii lahaa ay maanta aad iyo aad uga mahadceliyeen markay arkeen ay dadkii ku dhoofayeen, iyada oo guriga tuugadii markii aan qaab kale oo loo maro la waayey, in duurka cad guryaha loo dhaco la baadho, markii intay qaab iyo wax la soo xidheen naag la iska dhigo guryaha loo dhaco kadibna lagu baadho. Eedaysanayaashiisa la sheegay 4 bay ahaayeen, 3 baa gacanta ku haynaa. Wax ka kalena waa la garanayaa, isna waa lagu daba socdaa. Nice Maxamed Baaruur, warka Goobnimo TV, Hargeysa.